todoba wax oo ayna sameyn dadka caqliga badan. Dadka caqliga badan waxay dadka caadiga uga duwan yihiin waxyaabo badan. Waxay leeyihiin dabeecado iyo hab dhaqanno ay iyaga mooye cid kale lahayn. Sidoo kale, waxaa jiro waxyaabo ayna sameynin oo ay weligood iska ilaaliyaan sameyntooda. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa todoba waxyaabood oo ay iska ilaaliyaan sameyntooda dadka caqliga badan. Like taha naga hilmaamin, iyo haddii aad naga cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahdo channelka. Kow, waxay iska ilaaliyaan inay qof ku tiirsanaadaan. Dadka caqliga badan waxay iska ilaaliyaan in ay hoos tagaan oo ay ku tiirsanaadaan qof kale. Inkastoo ay wanaagsan tahay in uu jiro qof aad isku hadlayn karto markaad u baahnaato, laakiin in aad mar walba ku tiirsanaato qof waxay kaa dhigtaa qof daciif ah oo aan isaga wax qabsan karin. Dadka caqliga leh way ogyihiin saameynta iyo muuqaalka aan wanaagsanayn ee ay gudbiso inaad mar walba u baahnaato qof kale si aad u noolaato. Si walba oo aad sharaf iyo qiimo u leedahay, haddii aad mar ku tiirsan tahay qof kale, way kuu dhammaatay, weligaa meel sare ma gaaraysid. Si walba aad haybad iyo karti u leedahay, meel dheer gaari maysid inta aad dad kale ku tiirsan tahay. Way dhici kartaa in mararka qaar aad qof wax uga baahnaato, waa caadi, ma jiro qof keligii istaagi kara. Laakiin kama hadlayno arrinka, yayna isaga kaa qaldamin. Arrinka xun ayaa ah inaad mar walba hoos tagto oo aad u baahnaato qof kale, oo aad wax walba iyaga ka sugto. Bal isweydii oo fikir, miyaad adiga samayn karin inta aad qof kale ku tiirsanaanayso? Labo, kuma raacaan dadka waxa ayna ogolayn. Dhihidda ha wax walbo, ha ereygan mararka qaar noloshaada ayuu waxyeelo weyn u geysan karaa. In aad waxaad ogolayn maya dhahdo maxaa kuu diidaayo, maxaa kugu qasbaayo inaad wax walba ha un ku jawaabto. Inta aad u danaynayso dadka kale ayaad noloshaada iloobi. Waayahay, haddii aad dadka kale dartooda u tiraahdo ha, adiga naftaada ayaa u hadlaaya. In dadka la caawiyo oo la garab istaago waa wax muhiim ah oo wanaagsan, laakiin waxaa jiro dad ku isticmaalaya sida xun oo haadaada ka faa'iidaysanaya iyaga oo danahooda kugu fishanaya. Kumalihi wax walba diid, waxa muhiimka ah ayaa ah inaad leedahay go'aan, sababta oo ah waxaad tahay qof jira oo nool oo aad marnaba ogolaan in lagaaga faa'iidaysto si xun. Ha ogolaan inaad haa ku jawaabto marba haddii codka hoose ee gudaha ka shanqaraaya uu ku leeyahay maya. Saddex, qalbadooda caro iyo ciil uguma hayaan dadka kale. Haddii aad qof isku dhacdaan ama uu qof wax xun kugu sameeyo, iska cafi, cuqdada wax wanaagsan maaha. Mar haddii aad qof u cuqdadaysan tahay, adiga unbay saameyn kugu yeelan. Inaad dadka iska cafiso waa wax muhiim ah. Lagama helo dhammaan dadka inay iska cafiyaan kuwa waxyeela. Keliya dadka caqliga badan ayaa lagu yaqaan inay sameeyaan arrinkan. Cuqdad iyo uur ku taalo in aad dadka u hayso waxba kuusoo kordhin mayso. Keliya adiga ayay saameyn xun kugu yeelan. Madax xanuun iyo stress weliga kama bixaysid inta aad dadka caloosha wax ugu hayso. Waxaad awoodi weyni inaad nolol maalmeedkaaga qabsato, sababta oo ah waqtigaada oo dhan waxaad uga fikiraysaa qofkii ku xumeeyey. Ka xorow oo ka sifay noloshaada cuqdada. Mar buu qof hewel wax igu sameeyey, haddii ay mar qalbadaada ku jirto weligaa arki maysid macaanka nolosha. Afar, nasiibka iskuma hadlayaan. Dadka caqliga leh waxay iska ilaaliyaan ku tiirsanaanta arrin ama shay. Waxay ku dhaqaaqaan hawsha iyagoo wax wanaagsan filanaya, isla markaana u diyaara wixii caqabad ay soo wajihi kara. Laakiin nasiibka iskuma hadlayaan. Hal mid aan idin sheego saaxiibada ay daawanayo, ma jiro wax si fudud lagu helo. Haddii aad rabto inaad meel sare gaarto, dadaal iyo shaqo adag ayaa lagaa rabaa. Waa dhab oo nasiib kugu jira, dadka qaarna wuu saacideyn karaa, laakiin nasiibka waxa uu imaadaa marka uu qofka dhabar adeego. Dadka caqliga badan isma dhahaan, iska dhaaf, nasiibka ayaa ku hagaagi doona. Waxay hawsha ku dhaqaaqaan iyaga oo laba arrin qalbada ku haysto. Kow, waxay aaminsan yihiin in waxan ay qabanayaan ay ku guuleysan doonaan, iyagoo qalbiga ku haysto in wax walba u hagaagi doonaan. Taa waxay gelin dhiirigelin oo waxay ku sababi inay wixii hami u lahaadaan oo ayna ka niyad jabin. Iyo midda labaad oo ah in ayna iloobin in ay ku khasaari karaan, si hadhow haddii ay wixii u suuragelin ayna uga xumaan oo ay saameyn xun ugu lahaa noloshooda. Nasiibka ha isku hadlayn. Haddii aad nasiib u yeelato nasiibka, ku nasiibso oo uga faa'iidayso sida uu yahay. Haddiise kale ha isku hadlayn. Waad ka awood badan tahay sida aad isku malaysay, waadna samayn kartaa wax aad ku haminayso. Shan, kama niyad jabaan hamigooda haddii ay dadka jeclayn. Iska ilaali in ay ku niyad jabiyaan hadallada dadka. Haddii aad dadka hadalladooda raacdo, weligaa meel sare gaari maysid. Dadka guulaystay haddii ay maqli lahaayeen oo ay raaci lahaayeen hadallada dadka ee negatiifka ah, halkaan may soo gaareen. Haddii ay dadka kugu dhahaan waxaan ma shaqaynayo ee ha isku daalin, micnaheedu ma aha inayna shaqaynaynin, keliya waa ra'yigooda. U fiirso dhammaan dadka horumarka ka gaaray nolosha. Dadka waxay ku lahaayeen waxaan macquul ma aha oo ma suurtagalayo, iyo arrimo kale oo haddii ay raaci lahaayeen ayna gaari lahayn ama xaqiijin lahayn waxa ay hadda xaqiijiyeen. Dadka hadalladooda ma aha inuu kaa leexiyo hamigaaga. Kuwii wanaagga kuu sheega qaado oo uga mahadceli,
kuwa kale se yeyna saameyn kugu yeelan waa dabeecadda nolosha in ay jiraan dad kaasoo horjeedo. Lix, waqti isagama lumiyaan waxa la soo dhaafay. Iska ilow wixii hore ku nooloo waqtiga aad hadda joogto. Marar badan ayaad maqashay erayada. Ka fikiridda waxa la soo dhaafay marnaba ma aha wax shaqeeya. Haddii ay wanaagsanayd iyo haddii kaleba, aabahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer la ayaa dhaanta, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta dhan inaad ka fikirto oo dhahdo awal waxaas ayaan qabtay, waxaas ayaan haysan jiray, waxaa ka fiican inaad hadda u howlgasho samaynta waxa iyo wax ka sarreeya. Haddii ay wixii la soo dhaafay wanaagsanaydna, ka fikiridooda waxay kugu reebtaa welwel iyo qoomamo, halka haddii ay wanaagsanaydna aad ka qaado wahsi, oo intii aad hawshaada qabsan lahayd aad sawirato waqtigii wanaagsanaa, kadibna halkaa waqtigaadii kulmo. Toddobo, qofna kama yeelaan inay hoos u dhigto. Qofka farxad iyo reereen weligii ma gaaro haddii uu mar dadka hadalkooda qiimeeyo. Haddii aad ka ogolaato dadka, hoos ayay kuu dhigayaan, laakiin ma awoodaan haddii aad adiga maya iska tiraahdo. Waa inaad ugu horreyn qalbiga ku haysaa in dadka dhan ayna ku wada jeclaanayn. Waxaa qasab ah inay jiri doonaan dad adiga kaasoo horjeeda. Waa wax iska dabiici ah arrinka. Dadka caqliga badan way xushmeeyaan oo si wacan u dhegaystaan dadka kasoo horjeedo, laakiin ma saameeyaan. Dhegayso ra'yiyada iyo fikradaha dadka, laakiin adiga ayaa go'aanka ugu dambeyn leh. Ogolaanna kara in hoos lagu dhigo, diidina kara sidoo kale. Qodobkee u muhiimsanaa ayaad isleedahay? Nagula wadaag qaybta commentiska. Hana iloobin inaad like saarto muuqaalkan, aadna la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad ugu xirnaato muuqaaladeena. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.